garab ka toosinta xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa waxaa lagu soo dhaweeyay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sida uu ku waramayo wariyahan Maxamed Siciid Gaxnuug oo halkaas inooga soo warama. Waxaa magaalada Burco lagu soo dhaweeyay wafdi ballaaran oo ka socday toosinta xisbiga wadani oo ay hoggaaminayso Hinde Chama Xirsi Gaani, waxaana lagaga hortagay degmada Qoyto oo 25 kilomitir u jirta magaalada Burco. Waxaana soo dhaweynteeda ka qayb qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer kuwaasoo ku soo dhaweeyay caleemo qoyan. Intaasi kadib markay soo gaadheen degmada Qoyta ayaa waxay wafdigaasi la hadleen dadkii ku soo dhaweynaya goobtaasi, iyaguna uga mahad celiyay soo dhaweynta ballaaran ay u sameeyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ah bay ii tahay taageerayaasha toosinta xisbiga mucaaradka ee wadani inay maanta Qoyto igaga hor yimaadaan iyo berbereba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan jecelahay inaan laba qodob mahadnaqaa dabadeed. Mid aan idin idhaahdo, marka koowaad, garabka toosinta wadani sida laydiin sheegay markuu ka biyadiiday ee aanu eegnay annagoo ka fiirsi badan ilaa maalintii uru siyaasadeedka aanu ka baxnay aanu samaynay la tashi badan iyo isweydiin badan aanu samaynay. Waxaanu garanay in aanay wadadan aanu ku soconaa aanay runtii dadweynaha ka saari karin isbeddelka loo baahan yahay. Sidaa darteed, markii aanu u bandhignay guddoomiyaha ee aanu u sheegnay haba yaraatee muuga ruwaaqsan, sidaa awgeed baanu toosinta ugu dhawaaqnay. waxaanuna nahay garab wadani ah oo toosinta wadani la yidhaahdo xisbiga mucaaradka ka tirsan. Xisbiga uu kulmiye oo xisbi xaakima ayaan ka baxay shalay, waxaan kaga baxay waxaan tabanayay bay ahaayeen. maanta xisbiga wadani oo mucaarada uga biqi maayo haddii uu soo saaro wax uu ku sheegay maxaan idhaahdaa resolution ama ruqsad iyo wixii kastaba kagama bilaaban doono haddii Ilaahay ka dhigo. waxaanan codkayga gaarsiin doonaa halkii ugu dambeysay ee aan codkii golaha deegaanka kaga soo saaray xisbiga wadani markii uu urur siyaasadeedka ahaa ayaan baaqayga gaarsiin doonaa. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. idinma khiyaamaynayo anigoo karaamadiina huwan, anigoo idinka idinku galay xisbiga, anigoo codka aan geeyey aan idinka idinka helay, lagama yaabo inaan idin khiyaameeyo. su-aashaada wariya aan gudagalo haba yaraatee ma jirto wax iscasilaada oo aan sameeyey. maan qorin wax qoraala, manaan odhanin intaan warbaahinta istaagay waan iska casilay. taasi waxay markhaati ka tahay inaan ahay xogeeyaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee xisbiga mucaaradka ee wadani sidaan hore ugu ah. toosinta ee xisbiga wadani waxaanu leenahay Ilaahay haydi ka tasaay siiyo. marka intaa laga tago, su-aasha la isweydiinayo waa maxay? waxa weeye waa maxay toosinta garabka wadani? toosinta garabka wadani waxa weeye kadib markii xisbigii wadani ka leexday xeerarkii u dhignaa ee uu garab maray, isagoo xeerarkaasna ay jebiyeen niman la yidhaahdo Nusdambeedka oo marhabaabiyey xisbigii oo sharcigii ka leexiyey. waxaanu markaa garanay inaanu toosinta samayno. waxaanu toosinaynaa waa xisbigii wadani. Maxamed Siciid Gaxnuug, warbaahinta SBC magaalada Burco.